sidoo kale waan ku faraxsanahay intaannay haweenka reer Benin na siiyeen nolol ka dhigo degmo insha Allah bismillaahi kariim musabbixina waxaan leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa booramo markaad ku guuleysato musharax madaxweynaha ee madaxweynaha noqoto Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay reer Benin waad aragtaa ma kala harin kor iyo hoosba waanu kugu codaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim cid naga harin mariso laakiin waa inay muqadis ahaataa booramo degmadeedu halkan waxaan ka sheegayaa in aan reer Benin maanta aanay cidi ka maqnayn labada inaan ee xandulo iyo ukhtaarna waxaan leeyahay alla haydin soo hadeeyo tolkiina haydin tuso jaan iska ballaadhan ee bahweynta reer Benin isugu timi caawa waan ka faa'iidaysanayaa anigoo islahaa aad xaflad qabsatid insha allah way fududaatay waxaan ahay musharaxad u sharaxan golaha baarlamaanka Benin axmed ku darsada reer Beninow waxaa barateen sidoo kale caashaa u jaamac wadaadna way joogtaa iyaduna way hadli doontaa insha allah waxaa barateen hablaha dhasbiin ka dhigtaan oo ku shaqaysataan ee iminka waxaanu doonaynaa hablaha inaad soo saartaan raggii musharaxiinta ahaa ee Biniin axmedna way joogaane waxaan leeyahay nixinoo hayaabin ee gacanta naqabto iska kaaya horaysiiya hablaha waa la iska horaysiiyaaye oo hanala tartamina oo hanala boola tiigina oo hana riixina oo reerna qaba iyo cidna hanagu riixine waxaanu nayaablihiini lafdhabarta ahaa hablaha reer Benin cidna kama wanaagsana waa isla dahabe waana soo saara korna soo qaada aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi waynu u shaqeynaynaa haddii cagaha lagu shaqeeyo madaxaynu ugu shaqeynaynaa korkaynu saaranay habar jeclan oo dhanna maanta waxay waasay sheegtay waa tii waxaan nahay Muuse Biixi Cabdi inaguna waxay nahay hormuudkii Burco innagaa kaambeynka ugu horeynayna innagaa magaaladeena muujinayna innagaa diyaar garoobayna waa in la isku wada xidhnaadaa iminka shirkan waa qarsateena wax yar buu ahaa haddana loo soo sheegi lahaa maanta way wuxdhaafi lahayd arladu aad iyo aad baan uga xumayna intaa yara timaado Beeshi Biniin Axmed waa raakin waa hordhici dhimale maayunraadna waxaan leeyahay kii dumarkaa kugu harsan kii dumarka shirkii dumarkaa kugu harsane waa inaad si degdega shir dumar loogu qabataa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu